waxa islaahay marku maarti guriga wada gashaana intuu kasoo dhawaanayay ee intani waa isaad ka intani waa banaanka taagantii ilanti waxa hartay inuu ninkan de normal license keyo ma dareeyaa la habla xiskeeriine tumar ku dhardhalaalkii quruxda iyo maxay maxayge jicilayne qof waliba wuxuu jicil yahay ha lagu la dadaalo taa waxa wala raadaa in rafiro dadka maal qabeenada haddii aragto oo dadka ugu niyo gacanta iyo dhaqaalaha adag hayo xisaabta soo gali saraw badanta xisaabta ka baxsan badanta suuley kaal ku saaw maray ay qofki la qabsanaya baa inuu wixii kan daroono taa wax yaro kaptan kaptan iyo daan yar ay noqoyo waxaas ma jirto laakiin kaara normal kiide wixii soo gala uu iska isticmaal karaa sababtoo ah dirriju qaba xisley wax weyn laakiin kan kale milyaneerki wuxuu uga mahaya wuxuu islay intan haday ka baabaday wax loo dhahay bal wax yaraan milyaneerki way ka sarantay bal oran doona aruu markan xagga hadda joogayba sheekooyinka ma ku dheereeyno dadka yaqaana ma lahayno gurigeega iyo shaqadeeda ayaanu dhixiyay waxa la dhixiyay ma jirin in kulli de sheekooyin kala duwan baa inaga bartay maanta waxaanu hayaa lamaane isjecel laakiin isra fahmi la in kulli de sheekooyin kala duwan baa inaga bartay maanta waxaanu hayaa lamaane isjecel laakiin isra fahmi la marka way isfahmi laayeen ba sida kale way isku jecel laakiin isra fahmi waa ba jira dabeecad ahaan iyo culture ko kala duwan oo de in ay kala yihiin qulqulchoogii qulqulchoogadna kala yihiin way saasay tahay hadana ninka qulqulchooga inuu tuu qulqulchoog haye hadana waa lamaane de nolosha isku jira fahmi la oo ninkiiba kulba ay isira dabeecad fahmi laayeen haye in hadii san meesha ka daan bilaabo nin qurbaha jooga oo qurbaha deganba nimay saaxiib ay ahaayeen oo wadanka jooga buu soo codsaday ku saaxiib waxaan rabaa in aad iskaaya barto inaan wadanka joogto dhaqankeedii iyo dabeecadeedii wanaageedii wadata in kadibna ninkii qulqulchooga ahaa ku waayay muddo badan bulsho xuluu lahaa warni maxaad hawsha iga dhameyn laada asna wuxuu lahaa waxaan ku raadinayaa inaan wanaagsan oo qiimo badan oo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo wanaag bale muddo markuu ka maqnaa ayuu maalmaha ka bedelay inuu inaan baan ku hayaa aan isku fahamilinahay inaan taasi weynan wanaagsan dabeecad wanaagsan hawshaado dhanna waan uga waramay in waa saxbu ku yiri waxa sanad kadib baan imanayaa wadanka aan soo degay laakiin dee inaan isbaranno isdhexgalaa muhiima marka lambaradii wiisa siiyey dee dad la isbaray oo laisku xidhayna waad iska dareemi kartaa waa igu jacaylkaan isla qaadin in markii muddo ay wada hasaaweynay dee sheekaysanayeenay dee waatan aaladahan internetka dee whatsappka iyo xaggaa iska xidhiidhinayeenay wada joogeen ayaa wuxuu rinyo inantii markaa inaan imaadaan doonaya inankii wadankii buu yimid markuu wadankii yimid inanta horta intaan iskursin wax laga sii dhacsiiyey qurbajoogu waxuu geenayaan meelaha habeenkii lagu caweeyo maxay tahay qarashka saasay u daadiyaan way jeeb furan yihiin waxyaabo kale looga sheekeeyey kadibna humaag bay sawiratay in dee gaadhi guri qurux badan in aalado in dee bahashaal waxyaabay sawirata shaw ninkana xaajir lacag baa la dhahdaa oo ninkan waa nin de yara gacan adag ma gacan furna waxa wala raadaa in rafiro dadka maal qabeenada haddii aragto oo dadka ugu niyo gacanta iyo dhaqaalaha adag hayo xisaabta soo gali saraw badanta xisaabta ka baxsan badanta suuley kaal ku saaw maray ay qofki la qabsanayaa baa inuu wixii kan daroono taa wax yaro kaptan kaptan iyo daan yar ay noqoyo waxaas ma jirto laakiin kaara normal kiide wixii soo gala uu iska isticmaal karaa sababtoo ah dirriju qaba xisley wax weyn laakiin kan kale milyaneerki wuxuu uga mahaya wuxuu islay intan haday ka baabaday wax loo dhahay bal wax yaraan milyaneerki way ka sarantay bal oran doona marka sheekadan ku sii socday inankii markuu wadankii yimid ayay inantii dee uga sheekaysay sheekooyin ah in kulba meel la geeyo habeenkii la casho tago hawlo noocaasoo dee sheekooyin raska normal ah asna markaasuu ku wadhiniyow anugu markan xagga hadda joogayba sheekooyinka ma ku dheereeyno dadka yaqaana ma lahayno gurigeega iyo shaqadeeda ayaanu dhixiyay waxa iga dhixiyay ma jirin marka sheekooyinkan waxaan inaga soo yara gaabiyo sayara dareentay dee inuu ku yara kaana digi serious sheekada xogaa bay sadkaysay dhowr habeen bay show deel sidii moraalka ahayd iyo niyadda ahayd bay wada hadli waayeen kadibna waxba yara dareema haye markaas ku wadin xaggan u qabanaa anigu magaalada ma kala garanayay meelada habeenka lagu caweeyo ee magaalada kamid ah ayay tageen dibadda habeenka ugu casho geeyay sidii doonaysay buu yeelay way iska soo noqdeen markii dambana dee uu kolba hawsheeda iyo dee waxay jeceshay u sameynayay marka dambe waxay go'aansadeenba in isguursadaan haye asagu waan dadkan adag ee qallafsan ee aan jeclayn xataa qurbuu may bedelin
وضد كانت شعرين إن ميرا لقى قبطي وحاسو شقادة كسر روح قولي كالي وحن كوري إسكا وحي سوى روتين عادية لكن إيدي بان يرب بدل يسوت يم ميرا لرسيون كوير نفسنا إيها ولا كلايو أسنا مركو عركين إكو يراك كانت يبسري بل نيو دي سير دي صفت إسكا لي مركي أقل كوض كلام وكلام لكن دي بدك لتشوغان تقف كيون ويرد تحكي لي يقف كونك قصبي لكن مركا اللي سوي ما دون نور مرمالية وحل سلاق بصدا دي نية تقف كان طبيعة حوال سلو داقي لكن ما لورا كراوة ما تقلدن تاس دي هاي بلشة دي نيبا سايس كامي سنو قف كون مركا بنانك كالتشوغتان دي طبيعة دي اوه في فرمي سيدو قف كون قفونك سنبوك فيه لكن مركا اللي سوكو دا قلاء دي قوري لا دقدا يمي اللي سوي ما دو طبيعة دي صح داهي ايا صوب حيسا marka shirkadan ku sii socday inankii inantii markii wuxuu ka noloshiis la wadaagay inay wada sheekaysteen markii dambe soo bandhigay dibadda muddo badan aanu dalka dibadda ku maqan kula soo hadlay in group ka dalbadeen inantii way bay tiray balorta aan soo tashado wuxuu gala tashay bay sameysay ee asxaabtii la tashatay inanka dabeecadiisa laga wareystay dad la dhaqankiisa sidoo yahay iyo waqfte la qaadan karo haa adigu ugu dambeyntii gurigii bay yaqleeleen waa la iskuursaday madabo la iskuursado waxa dabeecadaha qaar baa la isku fahm waay waa asagu de normal waan ku sheegay waa qab waa gal shaqada kasoo bax guriga kale waana routine la weeyaa aan kaftan ka qorino xagga meereysi xagga meereyso oo aad tahay ma ku jiraa waan dib bishan dambe haa la haysan dib kitibna xusmi sidii u caadad ahayn waxaad bahla bahla ciidan ma daayo nina caadama ma baajo sidii caadiga ahayd mu normal guriga iska yimaada waana lamaanada cusub markay isku kursaday tii waxa islaahayd markuu maartii guriga wada gashaana intuu ka soo dhawaanayay ee intani waa isadkeen intani waa banana kale taagantiin inanti waxa hartay inuu ninkan de normal is iska yimaa kadibna yana dad kale dibad weyn waa ta triple moral kiis warte aan tashkiilaysay bedesha meel wax uga sheegay sahiblayi hebel barkan marayo hebleh bilba in weela soo hadleeno anigu ma hebleh bilba no shaqaynaa ma hebleh bilba saaxiblanay ma تيز وانا كان حاجي وانا جوا عشان اكسنا انت واحد لا يعني ذهب ليه بلا كود ايضا تشكيلي تقرب لكن... هالك شيء كذا يضي عبد القرب يكسر عطاء عبد القرب وصفت يسكن هاي سكيتشين اصلا كنت واحد بدو بسكو هاي ها دوما كساس كو هاي بمركة البعض دعوة تترني ودين كان مرة بقى كنت من حافظي بصور حق الشو وحلو قادين وحلو سكو هاي وحوي مباهين لكن كنت بعد اسكتين آخر كي adigu de la dhexgal la xalli la qabsatay marka sheekadani waxay sameey si gaar ah u sii daarsa dadku rag iyo dumar ka doonaan haadaan dadku way kala suftiseen dadku way xaga jacaylku ku kala duwan yihiin xaga dabiicadda loo kala duwan yahay hadii ba ilaahay ku saagajiyo xabad abdi iyo gacan adag ama xabad abdi oo qalafsan ama de dhinacayda kala baa in kan idaahneed ee inan de iyaduna de saaso kala u yaraadag tabeecada ku xiriirna balwad uu deemeyo bisla tagi doontahay may wax la wadaaya balayaana waxaan leeyahay abdi qorow safti iska dhig dhinaca waxaan u badinay abdi ee kulay waa inta badan waa abdi marka ay dad dabkeeda ha tabaca ha may noloshu kama maaranto furfurnaan iyo farxad iyo tixgelin marka waxaan leenahay walmaadareeyaal oo hablaha iska yiriin dumar ku dhardhalaalkii quruxda iyo maxay jecelayeen قف اللي بيروح تشعلي هاي هالولد ده على استحكي لي ها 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 كل ده على وانا قلت له ضيف وقلت له ضيف سينا صار ماني رضا رجع ايه وان واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله سامح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa